هديئت في سنة سموكالكا ليكسار موكالكا سيدوكال النوغوسو بير او جنال كسبس كريب سار حداد قرن نوغوسو بيرين لكدير واجي اي انان تأهيد وي قروح بدنات قف سمر بدن او والد كيد ودغ نوغول بي اهيد دالين يرادا اي اسكو فيلك يهين وي جعلان جيرين شكده دا اي حاسا وهيدا ويلال اي قبلبا قبله وحي كود ديان جيرين دك دير وناجي دا حالك ويلش اي ابوغي جيرين لشاكيسي جيدا هبينكي مركي اي حولوه صوهويدان دالين يرادا وحي دقين سن جيرين شكوين لياب كاله ee degdeer u sheegi jirtay. Degdeer waxay ka dhalatay qoys saabool oo reer miya. Iyaduna ilmaha kali ah ee waalidkeed bay ahayd. Gabar qurux badan been noqotay markay kortay rag badan baana weydiistay adowgeed in ay guursadaan gabadhiisa. Adowgeed wuxuu degdeer ku daray nin xoolo yarad badan ka bixiyey. Balse ninkaas wuxuu ahaa nin camal xun oo dhib ahayd si loo qanciyo. Degdeer ma aysan rabin in loo guuriyo ninkaas balse markii uu bixiyey xoolo badan oo aabaheed ka saaray, ceyrnimadii way ogolaatay in ninkaas loo guuriyo. Markii ay guri gashay degdeer, waxa ay isku dayday in ninkeeda ay u noqoto naag wanaagsan si ay u hesho kalsoonidiisa. Waayo kadib degdeer gabar qurux badan bay dhashay. Ninkii kuma farxin arrinkaas maxaa yeelay sida raga reer miyiga caado u ah, waxay jeclaayeen in uu wiil u dhasho kaas oo la wareegi lahaa maamulka reerka markii uu odayga duqoobo ama geeriyoodo. Kadib abaar xun baa ka dhacday dalkii oo roob madayn sanooyin badan. Xoolihii way xaalufeen sidaa awgeed dad badan baa gaajo iyo macluul u dhammaaday. Dadkii ka badbaaday abaartana dalkii bay ka qaxeen oo dhul dheer bay nool u raadsadeen. Isbeddel yaab leh baa ku dhacay degdeer oo waxay ka niyad jabtay in ay cunto oon xalaal ah, raartii oo dhan waxay iska wareegi jirtay, keymaha cidlada ah fiidkiina reerka ayay ku soo noqon jirtay. Ninkeeda wuu garan waayey waxa naagtiisa ku dhacay, wuuna la yaabay caadada ay la timid. Galabtii dambo marka ay guriga ku soo noqotay buu weydiiyey. Naa maxaa kugu dhacay reerka inooma dhaqdid baryahaan dambe maxaad duurka u wareegaysaa keligaa oo ka samaysaa? Kama ay jawaabin weydiintiisa waxayna ogaatay inuu ka shaki qabay kabaha cusub ee la timid. Habeenkaas goor saqdii dhexe ah bay buddeer oo af badan soo qaadatay oo ninkeedii oo hurda dhegta dhiiga u dartay. Ninka hilbihiisa qaar cawadaas bay cuntay qaarna way karsatay. Naagtii degdeer halkaas bay ku dad qalatowday.